ayaynu fiirin doonaa iyo waxa uga dhigan tahay ummadda soomaaliyeed in shaksiga dalalka shisheeye sida weyn ugu adeega iyadoo la og yahay dhinaca kale inay maxkamadii ay kaga socoto oo muwaadiniin soomaaliyeed uu isku dayey inuu ku dilo isagoo adeegsanhaya dhaqaalaha dowladda soomaaliya xiligu ra-isul wasaaraha ha arintaas nu kuqaadaadhigi doonnaa waxaa kaloo aynu dawadayaal barnaamijkiena kaga hadli doonaa xaaladda amni iyo xasuuqa baan ee kaga dhacay magaalada beledweyn nawaaxigeeda iyo gobolka hiiraan

oo isagu ahaa ee ninkii ee uu u magacaabay madaxweynihii hore ee soomaaliya inu arrimahaasi u qaabilsanaado hogta laga helaya kulankii dhacay madaxtooyada soomaaliya xalay islamarkaasna saddexdaasi mas-uule ay yeesheen ayaa la soo tabinhayaa in dowladda isu tagga imaaraadka carabta ay ku ballanqaaday inay dhaqaale ku bixin doonto sidii maxamed <muchemad> xuseen roble halkaasi uu uga shaqayn lahaa sidoo kalena ay abaal ugadhigi onto u abaalgudi doonto hawshii uga qabtay dalka soomaaliya sida lacagtii sharcidarada ahayd ee dalka soomaaliya la soo geliyey lana rabay in amniga soomaaliya lagu khalkqalgaliyo taasi oo meel fagaara ah oo dawladda soomaaliya sumcadil ku ahayd maxamed <muchemad> xuseen roble soo istaagay kabtaasina uu reeligelin kaga bixiyey rooble ayaa waxaa hadda eku furan culays badan oo dhinaca fahad yaasiin iyo sidoo kale brofeer cabdiwahaab kwaasi oo la og yahay in loo haysto dilkii iskudayga ahaa ee loo qorsheeyey in lagu dilo labadaasi shaqsi taliyihii hore ee nisa fahad yaasiin ayaa waxaa la isku dayey in lagu khaalijiyo dalka jabuuti waxaana arrintaasi ka dambeeyey ra-isul wasaare maxamed xuseen rooble sida uu horey isaguba u shaaciyey dhinaca kale brofeer cabdiwahaab oo u dhashay dalka kenya ayaa isagana lagu afduubtay dalka kenya waxaana arrintaasi ka dambeeyey sida uu isaguna sheegay ee ra-iisal wasaare maxamed xuseen rooble oo adeegsan haya qolyo moryana oo dhaqaalaha dowladda uu xilligaasi ku bixiyey haddaba labadaasikiis oo ku furan isutaga imaaraadka carabtuna dadkii uu sida weyn ugu adeegayay ahaa xilligii uu ra-isal wasaare ahaa dalka soomaaliyana maanta meesha uu taagan yahay abnixumada iyo khalkhalqa ka jira ee dalka soomaaliya gaar ahaan caasimaddii dalka و آب وفرها و بحي کسی بحی و حاقیب لحاد لک محمد حسين رابله أبال کاسی ایویس امارات كعربتو عرب تو و حاوهد دکو عبال مرین دونا این لصی حل و کش قیس محمد حسين رابله سید و کلنا و دنا هدا و وسی اهدا وجا اجاجو سدال کاسومالیا هدبا وحی نو دونا

آوي داد نمدي آوي شرفكي إي الدولة آوي وحي داد كل اللي إيه هي. إيه هي أي دادك كو دليل هايين إيوغم حيو قبلنا إيه لعوين حاسو جاق محمود وحد إن وحاو كشاقين إيه تاه هبل دقال بويلة صغالي هبل دولة دان صاحبان نحيبا واتا وحيابانو عاسا إن هادا حلال أي نقوتي يهد دي أي نقوتي شاقايا إن لقبان هايو لكن دالك سومالي أوما باهنا وحياباها سيوت نو حقوق هاي وحياباها كسو عدد دالك سومالي وابلشادة سومالي يدهور مركيادة دولة نماذا يدهد in wax laga qabto horeyna loo dhaqaajiyo haykel duwladnimo oo dadka soomaaliyeed faraxgelin kara kuna soo dhowaan karaan ayna kuna hiran karaan haddaba isutaga imaaraadka carabta ujeedkiisu waa mid ay dadka soomaaliyeed ka wada dheregsan yihiin wuxuuna ka shaqaynhayaa danaha dalka isutagga imaaraadka carabta kamana shaqaynhaya dan soomaaliyeed dalalka caalamku waxay inta badan kala yeeshaan dano balse laakiin dalalku waxy ku kala duwan yihiin in danaha la isdhaafsado iyo in ay dalalka qaarkood damacoodu u yahay

maaragta uu ixtiraamo mudnaanta uuna siinin bulshada soomaaliyeeda aaday uga muata mra arimaaaabaarsan baad mooda in araas ay eenaa qodobaakaga gudo wkasoo bira xogaasi barnaamiyada dambe ayn ku adoaangudbaaa dhinacan iyo gobolka hiran waaa saaka ka dhacay gobolka hiiran xasuuq dad rayida loo geystay oo hantidoodi iyagiiba lagu baabe

Uh, sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxda dawladda heer federaal iyo heer dowla goleedba halkaasi ay tegeen in marka hore intii hujuum meesha uh, la geeyo oo la sku soo sawiro laga soo noqdo macnaha iyo wixii ka dambeeye uh, waxay noqotay in dadkii soomaaliyeed saaka intii la sku xiay rasaas la mariyey oo lagu xasuuqay ra-lwasaarihii oo madaxii labaad ee u sareeyey dalka soomaaliya tegey waaa tgwasiirkii gaashaandhiga taliyihii ciidanka kuwii gobolkae maragta hirshabeellaa tegey haddana isdiraajiyad deegaanadii lagu maragtalagu dagaalamay ee laga qabsaday kooxahaasi dhibaatada intaas le-eg iyo xasuuqa intaa leg ee dadka rayidka loo geystay ratan sidii loo difaaci lahaa qorshaheed iyo istiraajiyadeed lamaysan imanin intii meesha la tegaa laskusoo sawiray macnana ma na keenayso meesha in la tago oo laysku soo sawirawaxa ubaahantahayistiraajiyad dadka lagu badbaadinhayo deegaanada la qabtayna amnigeed o lagu sughayo bulshadana

in la isku haysto oo sidii loo kala dhusan lahaa lagu mashquulsan yahay laguma mashquulsano amniga magaalada muqdisho amniga dalka dalka sidii loo horumarin lahaa xasiloonnida arrimaha gudaha iyo midka dibadda midnam kauma mashquulsano waxaa mooda inay ku wada mashquulsan yihiin umuuro kale oo aan ahayn wixii loo dirsaday oo ku saabsan adundadka meesha yimid ee la doortay waxaad mooda inayihiin uwxilka lagala wareegay oomeemeelka darantaagan oo wlibanaaad moodid soo faqiireen intii ay ka maqnaayeen kuraasta marka dowladdu hadday ku dhisan tahay ninjeclaysi iyo hebel shaqo u raadi iyo hebel meel gaadsii iyo hebel maaragta waxaweeyaan danihiisa shaqsiga kala shaqee haddii danihii guud meesha waa ka baxayaan marka amnixumada iyo xasuuqa intaa laegna habocsanaanta dhinaca dawladda ayaad muuqataa waana fal fool xun oo bulshada soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay ka tashadaan a-liyaa eedhibaatada iyo amni xumada intaas lee keentayna waxaa dusha saaran doona dadkii doortay dadka sidaasi u iloobay danihii qaranka somali eed caw kusoo biira amni xumadaasi iyo qorshaxumida dowladdana barnaamiyadeena dambe ayaad kula soconaysaan oo aynu aqadiganadaawade qaybta mentga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa iaaamja mid lamioo xiisel m